inaanu ka dagaalano magaceeda waa inaanu sheegano laakiin jacayl aanu qabiil reerkaa la yidhaahdo ogaadeen ee la yidhaahdo aanu jecelnahay ama aanu u xaglinayno haba yaraatee inaguma jirto. Waxaad tihiin odayaashii dalkan, odayaashii dalkana tihiin magacalla magacii ummaddaa danteeda ah ee idinka odayaasha iyo hogaamiyayaasha aada u aragteen inuu ummaddaa iyo halgankeeda uu maslaxadu yahay keena idinku keena. Kaasaanoo go-aan aanu qaadanaynaa haddaad odayaashii dalkan atihiin soo dooda soo kal rogroga magaca aad isleedihiin ummaddan u mideeyada oo dalkan maslaxaddiisa ah dadkan iyo dalkan maslaxaddiisa ah keena. Isagaasaanu subaxa dambe aanu ku dhawaaqayna oonu qaadanayna haba yaraatee qabiil reer ogaadeen ee la yidhaahdo dan gaarahoonu ka leenahay ma jiro. Maxaa yidhi dalkana isagu mooda degana waa dal weyn oo ballaadhan oo soomaali degan tahay, soomaali degan tahay, soomaalidaas oo dhan baa ehelkaya ah. Soomaalidaasaanu u dagaalamaynaa, dalkaasaanu u dagaalamaynaa, maslaxadda ummaddaasaanu doonaynaa, waxa alla wixii xuquuqda ummaddaasaanu doonaynaa, gobolladooda oo dhan baanu doonaynaa. Qabiil reer hebe la yidhaahdo ma doonayno, qabiil reer hebe la yidhaahdo uma dagaalamayno. Absolutely naguma jirto fikrad noocaasi naguma jirto weligiyanama ayna soo marin. Yacni golaha dhexe waxa weeye waa mar walba tiru ahaa dhowr iyo lixdan buu marmarka qaarkood yuu gaarhaya. Naguma jirto ilaahay horti naguma jirto magac reer iyo dan reer maalin maalmaha kamida weligay umaanaan dagaalamayn, weligay umaanaan dagaalamayn. Waxaanu u dagaalamaynaa danta ummadda Soomaalida ee gobolkaa degan, waxaanu u dagaalamaynaa xuquuqda ummaddaas ay lahayd baan u dagaalamaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkaas inuu helo waxa xaquraha inuu helo ayaan doonaynaa. Haddii magacan lagu gaari karahayo okay waxba kama qabno, haddii mid kale oo ka fiican la helahayo weelkam keena keena idinka odayaashi ummaddaasi keena. Kaasaanu qaadanayna marka horta odayaalo waan halkaas sidaa noo ogaado oo si daacadnimo ah oo sidaa nagu kalsoonaada inaanan qabiil wakiil ka ahayn, inaanan qabiil u halgamaynin oo aanan qabiil dantiisa raadinaynin. Waxaanu raadinaynaa ummaddaas danteedaanu raadinaynaa wadada wasiilada ugu haboon ee hadba lagu gaari karo. Haddii maga kale oo fiican aynu helo oo lagu gaari karayo kaasaynu qaadanaynaa, kaasaan qaadanaynaa. Waxaan u malaynayaa ummadda ugu haboon inay magacaa bixiso ama ay soo iyadu uruurso, waxaan u malaynayaa dad idinkaga haboon inuusan jirin, dad idinkaga haboon inuu jiro. Xilkaas haddaba idinkan maanta yaan idiin sheegayaa, haddaad heshaan magac aynu xuquuqdeenni ku gaadhayno oo wanaagsan oo ummaddaas mideeya idinka odayaasha idinkaan idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.